waxaan u xusuusinayaa mudanayaasha halkan fadhiya in aan abaaruhu imikuu bilaabmin ee weligeen aynu abaaraha la darisahayn. Haddii aan dib u yaro milicsado abaarihii ugu waaweynaa ee dalka soo maray, waxaan ka xusuusan karaa ama ka xusi karaa abaar la oran jiray Haarama Cune oo 1914 dhacday, abaar kale la oran jiray Hawaare oo dhacday 1923, abaar kaloo dhacday Adhigaba baa la oran jiray 1934, abaar kale oo la oran jiray Jiitama 1954, abaar kale oo la oran jiray Siigacase 1954, abaar kale la oran jiray Gaadhisaar oo 1964, abaar kaloo la oran jiray Dabadheer oo 1974, abaar kaloo la oran jiray Dibi Jaale 1984, iyo abaartii u dambeysay oo magaceeda Sima lagu magacaabay 2016. Waxaad arkaysaa abaaruhu waxay isu jirjiraan 9 sano ama 10 sano, labada sano ama 10 sanoba, inkastoo hadda ay muuqato inay kaba soo gaabanayaan. Halkan waxaynu ku haynaa warbixin declaration ama baaq uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka iyo guddida abaaruhu oon gacanta ku hayo. Qodobka ugu horreeya ee sababta waxay ka dhigayaan in la waayey roobkii guga iyo roobkii dayrta oo ama yaraayeen, dabcan way yaraayeen. Haddana halkaa qodob baa ka maqan ah intii da-adeen lafteeda biyihii kama aynoon faa'iidaysan, meelna kumaynaan dhigan, maynaan kaydsan. Taasna waa caqabada ugu weyn ee markaasi jirta. Waxaynu ognahay in 1,500,000 oo qof oo dadkeenna oo badigoodu ku nool yihiin gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer ay xaalad adag ku jiraan, walow ay ku jiraan gobollada kale ee Saaxil, Murdajeex, Awdal ay qaybo ka midna ay abaartu ay soo food saartay ay jirto. Abaartu waxyaabaha ay sababtay ee ugu waaweyn ee mushkiladaha waxa ugu waaweyn waxaa yimid biyo la-aan oo biyo yaraan gaadhsiisay in dadka qaar u dhintaan, wax tiyo baad yaraan, waxay yimid suuq xumaan baa yimi oo neefkii xoolaha qiimihiisa hoos u dhac baa ku dhacay. Neefkii $70 la siisan jiray iminka wuxuu marayaa $50 ama $50. Waxaa dhacay biyihii qiimahoodii korbu mudane gudoomiye mudan ayaa u kacay. Qiimaha biyuhu waxay gaadhayaan barigii saako la hadlayay 100,000 oo laana ama 100,000 oo shilin bay ka marayaan gobollada Sool iyo Sanaag, oo weliba Sanaagan saaka la xidhiidhay foosada biyaha 100,000 bay maraysaa. Waana qiime aad iyo aad looga argagaxo oo maaragtay dee looga naxo. Waxaa yimiday caafimaad xumo oo shuban iyo typhoid iyo xumado kale baa deegaanada qaar laga soo sheegayaa. Marka waxaan soo jeedin lahaa oo ayidayaa doodii saaxiibadayda iga horreeyay ay halka ka jeediyeen ee ay ku baaqeen inaynu mushaarkeenna aynu ku deeqno biidnilaahil kariim, iyo inaynu ka daba tagno lacagaha aynu hore halkan inoo dhaafay wixii suuragal aynu ka dabateen karno biidnilaah, aynuna arrinkaa u istaagno. Waxaan adigii ayidayaa doodii odhanaysay in guddi ad hoc committee guddoomiyuhu u saaro oo arrimaha qaabilsan. Waxaan kaloo ayidayaa doodda odhanaysay in isla xisaabtan la galo oo booydihii waaweynaa ee dhaadheeraa ee berigii dhood la iibiyey halkay ku dambeeyeen, halkay qabteen, halkay ka shaqaynayaan, kuwaana marka la daba galo.